dhibaatadan waxay ugu soo gaartay haween khamiista soo gelaysa oo jimcada soo gelaysa, aniga xaafadeed u socdo labo saaxiibnimo, shan ciyaal oo ciyaal weera ah oo xaafadeeda ka sugan wadada ay galeen. Kabacdi waxba ima weydiin, juga igu bilaabeen moobil ima weydiin. Markay jugeen ee miday galeen, kabacdi ee moobil jaabkayga ugu jira ee kala baxeen. Ninkan dhalinyarada wuxuu ka sheekeynaa afartii bishan habeen jimca ay soo gelisay fiidkeedii wixii ku dhacay. Degmada Kaaraan ayaa lagu qabtay, waa la dhibaateeyey, waa la jirdilay, ilaa iyo saddex meel ayaa tuure laga geliyey. Hadda dhaawiciisa wuxuu yaallaa isbitaalka Madiine ee ku yaalla Muqdisho. Waxaad isweydiinaya marka ciyaalka weerada uu keliya miyaa dhibaateeyey, mise magaca ciyaalka weerada ayay shabakada kale ku dhex dhuumanayaan? Waxaa jirta kooxa tuuga ah oo qoryaha ama dariiska ciidamada dowladda awl wax ku dhibaateyn jiray, qaarkoodna ay ka mid ahaayeen askarta ciidamada. Isla iyaga ayaa hadda iyagoo magaca ciyaalka weerada wato tuuriyana wato shacabka inay dhibaateeyaan bilaabay. Si lamida marka waxay ku sii faafeen degmooyinka kala duwan ee gobolka. Kaaraan wadajir ilaa iyo darkeenaya markii laga tago qaybo ka mid a duleedka Muqdisho ayay hadda kasii bilowdeen. Odaygan kalaa u jeedaan waa aabada ah, Muqdisho ayuu u yimid caafimaad, laakiin isaga ayaa markan u dhibaateeyey. Waa 90 jir, wiil yar oo isna sidaan oo kale oo 14 jir ilaa 15 sano ayay dhibaato un geysteen. Adigu guriga gudihiisa la igu soo galay, saasaa nabarku ii gaar. Halkaana laygu soo galay, waaba ku arkaysaa sariirtaana laygu soo galay, bartaanan jiifi. Marka dhiiggii iyo halkan sariirtan iyo kulli waxaa dhiiggiiyaa laga dhaqay, finaalidii iyo waa la tuuray macawistii. Marka dee sida waxay gaareen waa saas. Marka duul iyo dagaal aadan ka warqabin, ka warqabin, dhalinyarana warrabin. Oda 90 jir hadii lagu soo galay gurigii ee lagu dhilay, meeshaas mucjiso waay, inay mucjiso waa mucjiso. Hadda waxaa bilowday isla iyaga ku dhowda in amniyaadka Al-Shabaab Muqdisho ay ku dhex burbursadaan caruurtan, qaarkoodna rag tuuga ay ku dhex jiraan. Waalidiintu marka waxay kala dooran doonaan meydadka ilmahooda oo lasoo dhigay qaybo ka mida wadooyinka Muqdisho inay kasoo gurubsadaan, ama in marka hore caruurtooda ay ceshtaan. Rag ka mid a raggan iyagana telefoon ayaa laga wacay, si toos ayaa loogu sheegay in la dili doono, noloshana lagu gubi doono. Waa waxa hadda keliya ay qorsheynayaan Al-Shabaab kadib markii dhowr qoys dacwadii u gudbiyeen beerta Cali Mahdi oo ku taalla duleedka Muqdisho. Kooxaha Al-Shabaab markan waxay bilaabeen ugaarsiga dhalinyaradan ciyaalka weerada. Horey waxay sidan oo kale u ugaarsan jireen askarta ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda marka iyo degmooyinka dhibkan uu ka jiro markii dhowr jeer loogu dacwooday waxba way ka qaban waayeen. Waxaa jirto dhowr dhalinyaro oo la qabtay kadibna la xiray, qaarkoodna la sii daayay. Cunug walba markii la qabtay ee la xiro ee dhibaatada uu geystay laga sheekeeyey waalidkiisa ayaa sii deynaya. Waa qayb ka mid a dhibaatada in la xakameyn waayo dhalinyarada ciyaalka weerada. Hadda amniyaadka Al-Shabaab iyo ciyaalkii weerada ayaa isku dhex burbursanaya Muqdisho. Waa sheekada ugu yaabka badan. Keliya ciyaalkan waxaa hadda u soo baxayo in la dilo, haddii la dilana xal maaha. Waalidiintu labadaas wada ayay kala qaadan doonaan, keliya in caruurtooda wadooyinka ay kasoo qaadaan meydadkooda habeen walba in loo soo dhigo, iyo in marka hore ay ka ceshtaan. Dadka qaar ee reer Muqdisho markaa la sheekaysatid in dhalinyaradan la dhibaateeyo way ku faraxsan yihiin, sababtoo ah amni ayay ka waayeen inay ku noolaadaan habeenkiina ay ku socdaan. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada si waalidiinta caruurtan dhashay u ogaadaan in markan uu bilowday toogashada caruurtan in loo geysto Al-Shabaabna dacwadooda ay gaartay, markana Al-Shabaab ay qorsheynayaan qaybo ka mid a caruurta kuwa hogaamiyo ciyaalka weerada inay si toosa u dilaan. Mahadsanidiin.